allaahu naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xuseen cilaabe faahiye ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka madaxtooyada waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda guddoomiyaha aqalka sare ee dalka cabdi xaashi cabdulaahi ayaa ku tilmaamay xuseen cilaabe faahiye inuu ahaa shaqsi qiimo badan oo ka baxay dadka soomaaliyeed dadka horta waxa weeye ilaahay ha u naxariisto waa dad gardarro cad ku dhintay oo gacan ka xaq daran oo cadowgahay dishay weeye ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisana siiyo anugu labada qof baan aqaanaa eelaadaan aqaanay dalkan muddadii qaskiisu jiray laba oday oo dhex joogaan ahay waan ka bixin horeyna waxaan uga tirsanaan jirnay dowladdii dhexe ee soomaaliya eelaabe wuxuu ahaa wadani aan ku danaysan xilalkii uu dalka u hayay mar kastana midnimada soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda nin heegan u abuu ahaa oo u taagan sidaasaan u shaqaynayay ilaa maanta yaa uu ka dhintay kolka waxa weeye waxaan leeyahay ilaahay u naxariisto qaranka soomaaliyeed guud ahaanna iyo dadka soomaaliyeed oo dhan ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo isagana ilaahay ha u naxariisto jannadii fardoosaanka kuwa dhibaatadan geystay waa dad soomaaliyeed oo dhallinyaro ah laftooda waxay leenayaan waa dadkii waxgaradka ahaa oo dadka utan lahaa dhanka kale guddoomiyaha aqalka sare ee dalka cabdi xaashi cabdulaahi ayaa baaq u diray dhallinyarada qaybta ka ah dhaqdhaqaaqa hubaysan ee al-shabaab waxaan leeyahay waa dhallinyaro la jaan waraabiyey la habaabiyey la khalday oo aan itijaah ay u socdaan aqoon laakiin cadow uu ku adeeganayo waxaan leeyahay dalkiina dhibaatada dadka idinku horseedaya ha u raacina ka kaalaya soo noqon